midowga suxufiyiinta galmudugga u joog oo kaashanaya UNOSOM iyo sidoo kale UNICEF ayaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta xirfadlayaasha warbaahinta ku qabtay degmada Caabud waaqi waqooyiga gobolka Galgaduud. Tababarkan oo ku saabsan xadgudubka xuquuqda insaanka ayaa waxaa ka qayb galay ka badan 25 wariye oo ka kala socotay degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Caabud waaqi Muxyiddiin Aadan Wali, gudoomiyaha midowga suxufiyiinta Galmudug Mahad Bashiir Cusmaan, xildhibaanna ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabud waaqi, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay. Tababarkan ay bixinayaan xeeldheerayaal dhinaca sharciga iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha ayaa waxaa xirfadlayaasha looga faa'iideyn doonaa muddo 2 maalmood. Gudoomiyaha midowga suxufiyiinta Galmudug ee u joog Mahad Bashiir Cusmaan Xilif ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyay tababarkan iyo sidoo kale ujeedooyinkiisa. Halkan waxaa maanta nooga furmaya tababar muddo 2 maalmood noo soconaya, kaas oo bahda warbaahinta iyo wariyaashu ay ku baranayaan hadduu la idmo xirfadlayaasha ah aqoontoodan lagu kordhinayo arrimaha ku aadan xuquuqda aadanaha iyo weliba ka hortagga xadgudubyada, taasoo ah mid inta badan bulshada dhexdeeda ku badan loona baahan yahay in bahda warbaahintu ay mar walba ay noqoto kuwo la falgala xaaladaha ka jira deegaanka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tababarkan muddada 2 cisho ah hadduu alla idmo uu noo soconayo, waxaa lagu baran doonaa casharo muhiim ah, wax ku ool noqon doona, aan rajaynayno bahda warbaahintu inay bulshada dib ugu celiso oo wixii halkan ay ka barato waxa weeye qaladaadyo badan oo dhici jiray, waxa weeye tabinta wararka ku aadan xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada inta badan bulshada qaybteed loo geysto ay meesha ka saari doonto. Sidoo kale 25-kan wariye ee maanta halkan tababarka loogu furayo warbaahintu waa ka badan tahay. Waxaan rajaynayaa in warbaahinta kale ama wariyaasha kale ee saaxiibadooda xarumaha Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.